kulanka wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenna xogta dowladda ee aan ku soo gudbino warbixinada diblomaasiyadda iyo xogaha caalamka ee dagaal kasta. Xogaheennan waxaad ku dhageysan doontaan Soomaaliya oo halistii ugu xumayd ee wajahaysa cudurka corona xilli toddobaadkan tirada ugu badnay ee dadka caalamka ah ay ku dhinteen, iyo Soomaaliya oo gargaar degdega weydiisatay dalka Turkiga. Ilhaan Cumar iyo dalka Itoobiya oo xiisad ka dhex abuurmatay kadib markii Ilhaan Cumar ay toddobaadkan dhaleecaysay Itoobiya. Gabadha uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Saddam Xuseen waxa ay samaysay fariin abuurtay colaad diblomaasiyadeed dalalka Carabta. Aan ku bilownay, Soomaaliya ayaa laga degayaa soo labakaclaynta cudurka corona. Kulan ay yeesheen wasaaradaha ka howlgala xanuunkani, la tacaalidiisa iyo maaraynteysa ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankani oo shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka, iyadoo la soo jeediyay qodobo ay ka mid yihiin in warshad samaysa qalabka dadka ka caawiya neefta laga dalbado dalka Turkiga, iyada oo wasaaradda maaliyadda ay kaashanayso safiirka Soomaaliya oo fadhiya Turkiga. Qodobada kale ee la soo jeediyay ayaa waxaa ka mid ahaa in iskuullada iyo jaamacadaha la xidho laba toddobaad, iyo in shirarka guud ahaanba inta badani la joojiyo loona beddelo shirarka dhanka suumka ama soo dhoweeyaasha. Wasaaradda awqaafta iyo warfaafinta ee gobolka Banaadir ayaa iyaduna waxay ugu baaqday inay laba jibaaraan dadku wacyigelinta xilli dadka uu soo ridanayo cudurkan ay kordhayaan. Dadka u dhimanaya fayraskani ayaa la sheegay inay kusii kordhayaan Soomaaliya, iyadoo dhimashada dadkaasi ay u badan yihiin caasimadda Muqdisho. Waxaa sidoo kale gabaabsi laga soo sheegayaa qalabka neefsashada ee caawiya bukaanada fayraska. Ilaa 3 ruux oo ka mid ah dadka ugu caansanaa geyga Soomaalida ayaa ka mid ahaa dadka fayraskani u dhintay toddobaadkani. Waxaa ka mid ahaa ganacsade Xaaji Daa'uud Cilmi Cariif, sidoo kale waxaa ka mid ahayd Faadumo Nakruma, fanaanad caanka ahayd ee Faadumo Cali Jaamac Nakruma. Sidoo kale dadka u dhintay toddobaadkani waxaa ka mid ahaa Sheikh Nuur Baaruud Gurxan. Xaaladda ayaa laga digayaa Soomaaliya xilli ay abaabul wadaan kooxaha mucaaradka in cudurkani uu saameyn weyn ku yeesho Soomaaliya. Dhanka kale, Ilhaan Cumar oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee Kongareeska Mareykanka ayaa warbixin ay soo saartay maalmo ka hor. Waxay kaga hadashay dalka Itoobiya xaaladda ka taagan. Ilhaan, oo ka mid ahayd xubno ka tirsan guddigaasi u dhowaan socdaal ku tagay dalka Itoobiya, ayaa waxay soo saartay war qoraala. Waxay sheegtay, waxaan aad uga walaacsanahay xaaladda maxaabiista siyaasadeed ee oromada oo uu ka mid yahay Bakele Girba iyo hogaamiyeyaasha kale oo cuntada joojiyey in loo diido inay helaan daryeel caafimaad. Waxay xadgudub cad ay ku tahay xuquuqda aadanaha, waxayna sii cakrinaysaa xiisadda ka taagan Itoobiya. Xukuumadda Itoobiya waa inay maxaabiista ula dhaqantaa si wanaagsan hannaanka caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee cadaaladda iyo in la ilaaliyo sharafta aadanimo, ayay tidhi warbixinta Ilhaan. Waxaa sidoo kale warbixinta ay soo saartay xildhibaan Ilhaan Cumar ay kaga hadashay xaaladda ka taagan gobolka Tigreega ee ay dagaaladu ka socdeen, waxaanay Carabka ku adkaysay in colaadda ka socotay gobolkaasi dhalisay duruufo aadanimo, masiibo iyo mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn oo soo ifaxaya boqolaal kun oo qofna ay macaluul ay qirka u saaran yihiin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed waa inuu gargaar bini aadanimo iyo marin u furaa oo u ogolaadaa in baadhayaal madax bannaan oo xuquuqda aadanaha ah ay tagaan Tigreega si ay u ogaadaan tirada dhabta ah ee gumaadka halkaasi laga sheegay, iyo sidoo kale inuu qaado dhammaan xayiraadaha isgaarsiinta ee saaran ee hay-adaha aan dowliga ahayn iyo ururada xuquuqda insaanka, inuu u ogolaadaan inay la xidhiidhaan shaqaalahooda gobolka si islamarkaasi loo ogaado dadka ku nool Tigreega oo kuwa badan oo dadka ay soo doortaan ka mid ahay in ay qoysaskooda la xidhiidhaan, ayay tiri Ilhaan. Hase yeeshee, warka ka soo baxay Ilhaan Cumar waxaa ka jawaabay danjiraha Itoobiya oo fadhiya Washington Fitzam Orga oo warqad toosa u diray ayaa ku dadafeeyey arrimaha ay sheegtay Ilhaan Cumar. Safiirka waxaa kaloo uu sheegay in uu diyaar u yahay in si kafoola uu la kulmo Ilhaan Cumar oo u faahfaahiyo goor kasta oo ay diyaar u tahay xaaladda Itoobiya ka taagan ee ay ka hadashay. Waxaan jeclahay in aan
u xaqiijiyo in aanay jirin wax walaac keeni kara in aad si dhexdhexaada oo ujeeddo saxan leh u qiimeyso xaqiiqada ka jirta Itoobiya waxay kaa shaafin kartaa walwalka aad ka qabto in aad si dheelitiran u fahanto xaaladda dhabta ah ee arrimaha aad carabka ku dhufatay, ayuu sheegay safiirka Itoobiya ee dalka Mareykanka. Xukuumadda Itoobiya waxay ku gowracan tahay xeerarka iyo axdiga iyo sharciga caalamiga ah, waxa ay dhigayaan in maxaabiista oo dhammi loola dhaqmo si ixtiraam leh oo aan dhaawacayn sharaftooda. Sida awgeed, xukuumadda Itoobiya waxaa ka go'an inay gudato waajibaadka ka saaran oo ay suurtageliso in ay maxaabiista helaan daryeel caafimaad oo la mid ah kuwa muwaadiniinta dalku ay helaan, iyo sidoo kale in adeega caafimaadka ay u baahan yihiin si bilaan lacag ah loogu fuliyo. Haddaan ka hadlo maxaabiista aad magacowday, dhammaantood waxay daryeel caafimaad ka helaan isbitaalada Itoobiya ee ugu wanaagsan oo ah mid loo yagyeelay si uu adeeg caafimaad ugu fidiyo ciidamada qalbka sida Itoobiya. Maxaabiista, sida aad sheegtay, cuntada ka soomay haatan way joojiyeen cunto soomiddii, intooda badnaydna daryeel caafimaad ayaa loo fidiyey oo haatan caafimaadkoodu uu wanaagsan yahay, ayuu sheegay. Xogaha kale, muuqaal dhowr ah oo ay baahiyeen telefishinada carabtu waxaa ka soo muuqatay gabadha uu dhalay Sadaam Xuseen oo la yiraahdo Raaqaad. Waxay arrintani ay horseeday su'aalo badan oo la isweydiiyo hadafka warbaahinta Sacuudigu ay ka leedahay in ay baahiso waraysiga gabadhani uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq, oo inta badani aan laga filayn in Sacuudigu ay baahiyaan waraysigaasi. Waraysiga lala yeeshay gabadha uu dhalay madaxweynihii hore ee Ciraaq Sadaam Xuseen waxaa si weyn loo hadalayay baraha bulshada ee Ciraaq, Urdun iyo Kuweyt, kuwaas oo faafinayay halku dhiga Raaqda Sadaam. Raaqda ayaa ka soo muuqatay telefishinka iyada oo xidhan dhar madow oo dhinac kaga dhagan yahay calanka Ciraaq iyo astaanta caanka ahayd ee xisbiga ka arrimi jiray dalkaasi ee bacad. Waraysiga lala yeeshay jimcihii waxay inta badani ay ku saabsanaayeen astaamihii xisbiga bacad iyo suurtagalnimada in xisbigu uu ku soo laabto saxadda siyaasadda ee Ciraaq. Raaqda waxay ka hadashay sida nolosheedu ahayd xilligii Ciraaq uu ka talinayay aabaheed, gaar ahaan waxay ka sheekaysay xiriirkii ka dhexeeyey iyada iyo aabaheed iyo laba wiil oo uu dhalay, kuwaas oo ku dhintay dulaankii Mareykanka ku qaaday Ciraaq. Waxay sheegtay in aabaheed uu ahaa nin naxariis badan oo aan u hanjabin caruurtiisa. Gabadhu sidoo kale waxay faahfaahin ka bixisay siyaasadda aabaheed ee Sadaam Xuseen, gaar ahaan duulaankii Kuweyt iyo duulaankii horgacayay Mareykanku ee aabaheed xukunka looga tuuray. Warbaahinta Alcarabiya ayaa u muuqatay in gabadha uu dhalay Sadaam ay fursad u siinayso inay dhaleecayso siyaasadda Iiraan iyo siyaasiyiinta ku sugan Ciraaq. Waxaa jira dad badan oo rumaysan in warbaahintu ay adeegsatay figar ah in ay adeegsato hadallo dulmi ah si ay u soo bandhigto muuqaal ka turjumaya geesinimada Sadaam Xuseen, taasi oo ka soo horjeeda mowqifka beesha caalamka in uu ahaa hogaamiye keligii talis ah. Dadka qaar ee ku sugan gudaha Ciraaq ayaa si weyn u hadalhayay hadalka gabadh uu dhalay madaxweynihii hore Sadaam Xuseen iyo wariyaha wareysanayay, halka qaarkood ay maadaysi ka soo qaadeen in ay Sacuudi Arabiya ay adeegsato gabadha uu dhalay Sadaam Xuseen, iyadoo Sacuudi Arabigu ay hogaaminaysay dalalka duulaanka ka dhanka ahaa Ciraaq. Qaybta ka ahaa erayada Raaqda waxaa ka mid ahaa aabe muusan jeclayn in la daadiyo dhiigga, aabe ma ahayn qof jecel dagaal balse waxaa lagu khasbay in uu go'aan gaaro. Hadalka gabadha uu dhalay Sadaam Xuseen ayaa ka cadhaysiisay siyaasiyiinta reer Ciraaq oo codsaday in Ciraaq ay u yeedho diblomaasiyiinta ku sugan Sacuudiga iyo Urdun, halkaas oo ay ku sugan tahay gabadha uu dhalay Sadaam Xuseen. Kadib waraysiga gabadha uu dhalay Sadaam Xuseen, wadaadka shiicada ee Ciraaq Muqtada al-Sadr ayaa ugu baaqay baarlamaanka Ciraaq iyo dowladda inay qaadaan tallaabooyin ka dhana waxa uu ku tilmaamay in la ciribtiro xisbiga la mamnuucay ee bacd bayaan la soo geliyey baraha bulshada. Muqtada al-Sadr waxa uu ka hadlay xasuuqii ka dhacay xilligii Sadaam iyo xabaal wadareedyada. Dhanka kale, siyaasiyiinta iyo dadka ka tirsan ururada bulshada rayidka ee Kuweyt ayaa ku baaqay in dowladda Kuweyt ay mamnuucdo telefishka Alcarabiya. Waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin waraysiga la yeeshay Raaqda Sadaam
oo ku soo beegmay sanad guuray ka soo wareegtay xilligii Kuwait ay ku xorowday duulaankii Iraq. Dadka qaar ayaa soo dhaweeyay hadalka gabadha oo ay sheegeen waa tallaabo muhiim ah oo ay qaadeen Al-Carabiya, taasi oo soo afjarayso gabad falkii lagu sameeyey qoysaska Saddam Xuseen.